سلام بده هی. gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen ayaa soo dhaweeyay ardayda shaqo qaran uga qayb gashay degmada Arabsiyo. waxaanu ardaydaasi ku maamuusay afar sharafeed oo ugu tala galay soo dhaweyntooda. sidoo kale waxaa soo dhaweynta ka qayb qaatay agaasimaha hay'adda dhowrista tayada ee Soomaaliland. qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Arabsiyo oo iyaguna si weyn u soo dhaweeyay ardaydaasi maanta uu sameeyay afar sharafeedka gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen. munaasabadani lagu maamuusay ardayda ka qayb qaadatay carbiska shaqo qaran ee kasoo jeeda degmada Arabsiyo ayaa waxa halkaasi kala hadlay. in aanu soo dhaweynayno oo qiimeynayno oo aanu sharfayno waxa weeye dhalinyarada Arabsiyo kasoo jeeda ee waxa weeye barnaamijkii shaqo qaran ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi uu suneeyey ama uu bilaabay noqonaysa dufcaddii ugu horreysay. waxaan noo farxada 13ka inay yihiin muraayadda ugu horreysa ee shaqo qaran lagu bilaabay. taariikh bay ayay ku suntanaan doonaan magaalada Arabsiyo. barnaamijkaasina waxa weeye barnaamij qaranka wax loogu tarayo oo waxa weeye qiimihiisa gaarka ah leh. dhalinyaradani waxay u heelan yihiin ama diyaar ay u yihiin inay qaranka waxa weeye qaybtiisa ay gashadaan tacabkooda. ujeeddada keliya ee maanta aanu afur sharafeedkan u sameynay waxa weeye in waxa weeye dhalinyaradani ay nagu weyn tahay oo aanu leenahay kusoo dhawaada degmadiinnii sharaf baad samayseen, waxaad soo baxnimaad la soo kulanteen, isdhexgal baad la soo kulanteen, waxa weeye barnaamij qiimo badan baad hormood u tihiin oo qaranka o dhan aad hormood uga tihiin oo aad tihiin qaranka dhalinyaradii ugu horreysay ee waxa weeye hadda bilowday ee lagu bilaabo barnaamijka shaqo qaran. ugu horreyn waan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhalinyarada shaqo qaran ee Soomaaliland meel kastoo joogaan, gaar ahaanna waxaan usii mahad celinayaa dhalinyarada aan maamulkooda ahay ee degmada Arabsiyo oo runtii aan halkan ku maamuusayno ama waxa weeye afur sharafeed ayaga u gaara aanu ugu talagalnay inaanu sameyno. jecelahay in aanu waxa weeye dhammaan dhalinyarada kale ay ku daydaan sida wanaagsan ay qaranka ugu heelan yihiin. mahadda ilaahay ka sokow. mahadda labaad waxaa iskale xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biix Cabdi oo ilaahay garadsiiyey in dhalinyarada mustaqbalkooga la dhiso, dhalinyarada la jaheeyo, loo sameeyo camalaad ay kaga badbaadaan waxyaalaha xun ee awl ku dhici jireen, ama tahriibaha ahaado ama maluudda foosh xun lahaa ahaato. iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. waxaan leenahay garashada wanaagsan ee ilaahayda siiyey ee aad kaga qayb qaadanaysaan in qaranka lagu dhiso, lagu horumariyo, lagaga qayb qaato quruxda qaranku leeyahay oo dhalinyarada ah. iyadana aad baan u soo dhaweynaynaa. aad iyo aad baan ugu faraxsannahay u soo dhaweynaynaa dhalinyaradaasi shaqo qaran ee iminka u diyaar garowday inay hawl galaan, soona qalin jabiyey wixii loo igmadayna sida wanaagsanee sharaftale uga soo baxay. dowladda kulmiye waa tiicanu filaynay tallaabooyinka iyo tallaabooyinka sii waaweyn nu qaadayno waanu garanaynay. ma dhadhawa Muuse arrin meelaan laga filaysoo kam kuwa kale soo socdee muhiimka ee dalka iyo dadkuba u baahan yihiin baa ka sii daran. anoo ku hadlaya afka dhalinyarta degmada Arabsiyo waxay kasoo baxday kusoo qabay jibsi barnaamijka shaqo qaran. aad baan ugu mahadnaqayaa ugu horreyn madaxweynaha, guddoonka degmada, culimada, odayaasha iyo dhalinyarta degmada dhammaantood oo si sharaf iyo milgi iyo karaamo leh loogu soo dhaweeyey degmada. aad bay u mahadsan yihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Telefishinka Caalamiga ee Aerial, degmada Arabsiyo.